بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. مرك هري كنت وحيا هيد فاجعة أدوين يعني وحان لأرق ومرقاء وحان إلهي أغبرينا دفكي شهادة هاي كشهي دي ماشاس حقد هذا اللي قد لي إنو نحريستي سجنة أوصيه كوي كلها وعمينا إلهي سبحانه وتعالى وأفضل دايو إني كبر سودا كوي أهل كودا يا أصحاب تودا يا دتك إجعل الله يم كواينا إن إلهي صبر يا إيمان يا طلقات أوصيه كنتي واوح أدو فولهم أو أن مرنا يعني عقلية بن آدم عادية وسنكيني كريم دينتو أيسا أقولين دادني مدو أيسا أقولين وحاسي وحلا مدى إني دلكينا كدا عام أما دلكينا كدا عام ميل أي قر كلا دهي ميل أي أقبلت كلا دهي طوانا مجرد رنتي وحان جعلها مناسبة دان إن آن كغفا إيديستو دور أهيمو مدكو بادو حاوي عدوغ قماضي شعبك الصوماليات وجددي سمحيته وجددي سوحاوي إنو نلش هور إستاغو وجددي سوحاوي إنو مستقبل كور إستاغو وجددي سوحاوي إن صوماليا أي سندبو إستاغين دل كان دادكي إسكالها إيا دادكي إسكالحانا إن لغبابي إيو ومركا دانا أنيغا أني إيراني أي أشاقا يعني دادك لا بيكسلي عرور بي أبدايهين دوماري أبدايهين dad iska shaqaysatay iyo dan yarbay ee u badan yihiin wax aqal iyo sabab keenay kara in dad noocaas la daagsado iyo meel aan lagu sheegi karin oo aan garanayo marka mid ka mid ah in dad ku gaadaan dhamaanto waxaan iyo wax la mid ah wax mubarir ah wax justification ah wax qiil loo raadin karay haba yaraatee ma saa daraadeed dadku waa inay meel uga soo إن لا إلوه فرق كلا أما جناح كلا إعدادك كده حين كرا وأما لسكو خلاف كرا أما إعدادك هذا لو كلا ركض دوانا كرا تاني وأنا لو كلا ركض دوانا نم وأنا لسكو ميل لو بسوي جستا عدو جاس جري تان كينا بابي إنا مد اللباد وحوي وأنا نكب جدنا وصح ونحن صلينا ونمرجونينا لكن مرحلة عاد فد وأنا نكب وأنا نقبلنا سيدي عدوغان إنا هايستا إنا بابي إنا يجريب يسلوك ويكار تانا وحي أباهان تايدتك أوران إنا كوران بابا دادك قارو حلقية أبا وحي أهد لأيهين أمو حقبا لأيهين اللواء الرمودينيت مرينو إسليا أدو وحان كوكما دعيني أمو كوكما دعيسين دادك نوع عاسي نوع عاسي كود عايسا أردك حسد وحي نتستي إنا عدك استبلك سنيا مرح معها dowlad maaha ciidan maaha dad kana galay maaha dad hadlay maaha oo aan ahow la beegsaday maaha qof jid marayay qof rooti gadayay qof masaajid u tukanayay qof tan ku yiraahdaa qof tuugsanayay yaa la beegsaday marka inuu ogaado qof kasta in la beegsanayo marka anigu ma hadlin iyo anigu ma hadli kara iyo anigu kama marka cid la daynayo ma laha marka in loo wada istaago qof kasta muxuu awoodaa qof kasta wixii uu awoodo in ciidamada nabadgelyada la kaalmeen in argagixisada lagula diriro wax kasta oo lagula diriri karo siyaasada lagula diriro wardoonka lagula diriro ganacsiga lagula diriro cambaareynta iyo dhalacaynta lagula diriro oo dadka soomaaliyeed argagixisadu inay kala baxaan waynagu dhex jiraan waan inaan la fangareynin ama iyadoo laga baqaayo ama raali laga yahay taa iyadoo warkood maba jirta in hanti la siiyey argagixiso waa dembi waa dembi qaran qof allaale iyo qofkii ama wuxuu ku magacaabo zako ama wuxuu ku magacaabo taageero ama taa kula siiyey waxa uu qayb ka yahay dhiigga meesha daatay ayuu qayb ka yahay oo aakhira la weydiinaya oo qofka qayb galay uu yahay waxaan taa waa inaynu marka waa inaynu ka gudubnaa marxaladaas caadi fadhi inaynu ka gudubnaa
annaga iyo argagixisadana waa inaynu kala baxnaa waayahay sidee faarax sheekh abduqaadir xilliban looga gudbi karaa marxaladda ah in dadku maalmaha ay dhacdadu ugubka tahay ama ay cusub tahay aad loo hadlo oo aad maaragtay dadku ay isugu soo baxaan ama ay hadallo u muujiyaan kadibna ay week ama laba week kadib iska noqoto dhacdo un dhacdooyinka ka mid ah sidee loo maalgashan karaa dhacdadan iyada ah oo ah tii ugu xanuunka badneyd ee soomaali soo marta oo hal meel hal madal ay dad intaas le ay ku dhintaan oo rayd horta dee ummaddu in la nidaamiyo iyadu dadku hal soox iskama nidaamsami karaan xanuunka ay isu keenay laakiin in la nidaamiya waxay u baahan tahay hogaamiyayaasha bulshada inay u istaagaan hogaamiyayaasha siyaasadeed hogaamiyayaasha dhaqan culummada ururada haweenka ururada dhalinyarada oo dadka ganacsatada ah culamaauddiinka dadkaa inay u istaagaan inay dadka hogaamiyaan oo ay ku hogaamiyaan waxyaabaha kaleeta intay iska iloobaan inay ku hogaamiyaan in cadowgaa la iska dhiciyo cadowgaa lala dagaalamo in cadowgaa laga adkaado adkaashaha iyo dagaalkii iska dhicintuna jidad badan u leh jidadkiisa la qaado marka dadka la rabo dadkaasaa la doonaya inay iyagu inta yimaadaan talam isu yimaadaan tala midaysantiy la yimaadaan dadkuna inay hogaamiyaan dadkaasaa laga doonaya waaya ilaa iyo hadda sida ay dadka soomaaliyeed dhacdadan uga jawaabeen marka la barbar dhigo dhacdooyin kaloo ka horreeyay oo iyagana dhiig ku daatay oo xataa dhacdadii hargahaysa ama hadda ka hor halkan ka dhacdo oo lagu tilmaamayay wixii hadda ka horreeyay inay ahaytay ugu dhiig daadashada badneed ilaa hadda siday dadku uga jawaabeen markaad fiirisid qiimayntaada ma gaarsiisan tahay heerkii la rabay inay shacabka kolley dee ma gaarsiisana oo dee ama awooddeenaaba yar ama waxa nagu dhacay ayaa wax aad iyo aad oga xad weyn oo dowlado kale oo waaweyn hadday ka dhacaan anigu hadda maba garanayo intaan hadda taariikhda dhow garanayo meel inta weerar uu ka dhacay hal weerar intuu ka dhacay dee 300 oo qof iyo ka badan lagu dilay oo 200 maba anigu hadda dee intaan wacyiga yeeshay iyo inta aan akhriyay maba garanayo horta oo saas oo kaleeta oo adduunyada kale xataa kama ogi marka horta wixii dhacay wax naga awood weyn bay ahaayeen dee inaguna diyaar garowgeena iyo awooddeena iyo wax badan oo ku jira marka saas daraaddeed dad badan baa waxay u dhinteen waxyaaba aanay ahayn in loo dayacmo oo laga yaabo inay samaysmeen laakiin runtii aad iyo aad bay qiiro u leedahay sida dadkay usoo gurmadeen isbitaalada dadka doonayay inay dadka ka saaraan meeshii burburka inay ka saaraan kuwa doonayay dabka inay damiyaan kuwa dhiiggooda bixinayay iyo kuwa muujinayayba caadifada iyo solidaritiga iyo isbahaysiga ay la sameynayeen dadkii wax gaaray iyo dadka soomaaliyeed oo dhan dee inay dad isku wada jir ay yihiin isku wada diin ay yihiin waxaan inaan la aqbali karin runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo aan aad iyo aad runtii ugu farxay kana weyn waxay dad badan u malaynayeen inay soomaalidu qabsan karaan runtii waxaan meeshaas aan la iloobi karin inaan sheegno dee dadka iyo dowladaha noo soo gurmaday oo ay ugu horreeyaan walaalaheena dowladda turkiga maanta waxaan xarunta hadda markaan imaaday runtii oo kaloon aada ugu farxay dhalinyarada soomaaliyeed ee mutatawiciinta ah isu xilqaamay inay iyagu howl weyn oo runtii dee teknolojiyadana looga faa'iidaysanayo ee meeshaan ka qabtaan waxay soo gaaraysay in dowlado kaleeto oo walaalaheen jabuuti iyaguna ay soo gurmadeen oo daawooyin dhakhaatiir ay noo keeneen waxaa isoo gaaray haddeertaan in dowladda qatar iyaguna ay kaalmo doodii hadda ay soo bilaabatay oo ay soo degayso iyo kuwa kale ee kaalmada macnowga ah inoo muujiyey oo meeyarka baris iyo ra-iisul wasaaraha canada iyo iyaguna runtii inaan intaas oo dhan aan sheegno ugu dambeyntii waxaan rabaa in aan dadka soomaaliyeed takhasus kale ee aqoonta leh isbitaalada markii aan tegay isbitaalada oo dhan waxay ka sheeganayaan dad aqoon leh dee waxaani waxaan naqaana ma aha dadka badankood way gubteen dadka badankood waa burbureen dee aqoontaas waxay u baahan tahay aqoon aad iyo aad u sarreysa haddii ay jiraan marka dad soomaaliyeed oo aqoontaa leh inay dalka yimaadaan xataa muddo kooban ay joogaan dadka jaamacadaha iyo dadka waxbarana in aad la iskugu dayo takhasusaadkan aan u baahan doonno ee gubashada iyo waxyaabaha ku saabsan in aad iyo aad loo horumariyo oo wax laga qabto. Sheekh Cabdulqaadir ayuu ahaa.